دقال قناد او ينكا بادن لبيو توبا ساعدو السعودي ايا كاقار افتاي سيديد سركال يو عيدان كالي او بادن دارين كحانون قاسينا وحاوو كينا ينا يهدلان مدح داقاميت كبيرا حدول بحانتي او كا مصنا ويرردي قاونا يدان دان سيجي اي سمين ايين عيدان مدود لوقادة اي ورباهين تمريين ايانا لو يقانا افمال دهاني تاسي اوان لغا فهمي كارين عراد ينبت قليو كان اي دون ايان وحي شاقين انان اي دولان كوا هاين بيلا هابر جعلو يغا او كسي لفاقية قادها داعي ميد لو تشدين انو هاين ايو انان اي دون اينين دل بلارسي حدا وقود بادتان اي شاقين محاكا جرا قرنق سيقو دوسي مقار سيسان يهي هير كي قف داعي لوغا قرابي لها وربحين تينن ها ايو انكو فرقينينا دين عيادة ايا سيوين قولك تاقية هادالك بغور اسمانا ومحمود بورمدو ايو قراد شامع قراد علي هسي يشيل لبا قراد او هبي نمدي حاليها كهضلي مقالة الله سعانو وقراد شامع قراد اسماعيل ايو قراد صوفي ايا وحا اي كوهد لين افمل دهن او لوكرا ساري لاي هاي نبت قليو يعولاد كان ايدونيا مدح دقاميت كان ايا ويرهد قاوان ايو دول بوبكا اي كوها يان ديگا مدى باريغا سومالي لان اسكا اندتري عير قابو اي دولان كو قادين بقدركين اي دولان كو قادين تدفر بضان كلايين يغو قبي مغالا دين قول لغود اي تراب صدح جير دولان كو قادين انتاسي واحا ديرا قادا شي تراب بضان او اي كسامين ايين ديگا مدى ايود وداك تكيهين بيالاها هبر جالو intaab iyagoo aan ka garaamin ayay madax dhaqameedkan garnaqsi iyo hanjabaad bilaabeen gaadashada ay sameeyeen iyo gulufka hubaysan mar iyo laba cudur taar waa u noqon kara wax loo tashaday ma balse kan iyagu sameeyeen ayaa ahaa hadaf iyo yool ay leeyihiin oo ku ballaarsanayaan labada degmo ee ay haatan gacanta ku hayaan madax dhaqameedka beelaha habar jiclo oo in badan madhaadhaaminayay nabadgelyada ayaa maalinimadii shalay ahayd qaatay colaad garnaqsigoodana waxa kuu ka ahaa iyo sababaha ay u qaateen go'aankan adag beelaha dhulbaxantee tan iyo bishii 8-aad 2022-kii wixii ka dambeysay inaanay waxba dhaafaynin qof waalan iyo mid miir qabana ay dilayeen gaadashi fara badan sameynayeen magaalooyin gubeen magaalooyin kale weerar ku qaadeen maxaabiis tiro badan ku haystaan magaalada laascaano intaasi oo dhanba loogu samreeyay hase ahaatee ay ku joogi waayeen suldaan maxamuud xaaji xuseen ayaa waxa uu xasuusiyay libinta ay haatan kale dilayeen ee doonayaan inay soo labeeyaan inaanay ka gaarin isa oo habar jecelo ka gaarin oo sidoo kale Soomaaliland ka gaarin balse ay isarkeen 2000 oo inaan oo ku sugnaa magaalada Laascaano suldaankan ayaa gaarsiiyay hoggo tusaaleyn iyo garnaqsi halkii ugu dambeysay intaaba anagoo qabna ayaanu madhaadhaamineynay ayuu yiri suldaan maxamuud xaaji xuseen balse nabadgelyadii waa xijin weydeen anaguna colaad baan idin la qaadan waa hadal cad iyo go'aan ay beelaha habar jecelo isku raacsan yihiin hase ahaatee madax dhaqameedka magaalada Laascaano ayaa afkooda u maldahan yahay waana qorshe iyo ujeedo ay doonayaan inay hadafkooda ku gaaraan iyo siyaasadu qarsoon oo salka ku haysa inaan la ogaan waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay inay madax dhaqameedka beelaha habar jecelo ballan lahaayeen maantana haddii weerar lagu soo qaado ay habar jecelo ku soo qaaday tani oo ah jabaad iyo cagajuglayn ninka intaas oo geylan iyo gabagabeyn ay geystay marka uu hanjabo ayay noqonaysaa xaaladu mid faraha ka sii baxaysa deegaamada habar jecelo ayaan wax duulaana lagaga qaadin tan iyo bishii 8-aad 2022-kii wixii ka dambeeyay madax dhaqameedka habar jecelana waxa ay ka soo baxeen ballanqaadyadii iyada oo guddida iyo salaadiyuntuba ay ku lumiyeen kalsoonidii ay ka haysteen deegaamadooda maantana hadalkooda waxa ay ku lifaaqeen madax dhaqameedka beelaha habar jecelo inay ku khasban yihiin go'aankan colaadda ay ku qaateen maadaama oo beelaha dhulbaxanteen nabad laga waayey dadkoodana duulaan iyo gaadashi isdaba joogi ay ku socoto oo meel ay kaga hadhaan aanay jirin haddaba halkee ayay xaaladdu ku dambeynaysaa maxaasi laga wadurasayaa dagaalkan dheeraadan ee ka aloosan saddexda gobol ee bariga Soomaaliland sida xeel dheerayaasha labada dhinacba aqoonta u liyaayo durasayaan beelaha dhulbaxantee ayaa libintii magaalada Laascaano raadinaya mid soo labaysa ilaa iyo taasi ay ka soo quustaana ma daynayaan duulaamada iyo dagaalka ay ku soo qaadayaan deegaamada beelaha habar jecelo ciidamada SSB ayaa iyaguna difaac ku jiray sanadkii ugu dambeeyey waxaana ku soconayay weeraro isdaba jooga iyo gaadashi aan loo miidaantay taasina waxa ay khasbaysaa inay weerar qaadaan marka ay istaagi waayaan weerarada ka imanaya dhinaca kale afka maldahan ee garaadada magaalada Laascaano ayaa haatan la isla fahmay oo ah mid aan waxba ka bedelaynin colaadda sida ay u taagan tahay diyaar garowga ay deegaamada habar jecelo iyo beelaha ay saaq u wadaan iyo sida meel loogaga soo wada jeestay difaaca saddexda gobol ee bariga Soomaaliland.